marka dhamaantiin qof waliba macnaha mansabka iyo mas-uuliyadda uu leeyahay yani tixgelinteeda iyo mudnaanteeda ayaan ku soo dhaweynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkan hadda aynu isugu nimay oo muhiimad gaara inoo leh yimina waqtigiisii, aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan inaanu xiriiriyo ka noqono. Maskaxda keligaya malihin, muxuu ahay wanaagga iyo dadaalka laga filayo, laakiin waxaan doonaynaa maskaxdeennii iyo muruqeennii iyo garashadeennii iyo hantideennii inaynu midayno una midayno waddankeennu sidau ugu horumari lahaa. Sida aawadeed, waxaa muhiim inoo ah waxaa jira meel ay ku midaysan yihiin intaas, laakiin aan helin sidii intaas oo waxtar ah oo midaysan oo ina ka maqan loo keeni lahaa, looguna soo xiri lahaa dalka gudihiisa. Qurbajoogteennu waa dadka helay fursadihii ugu badnaa ee waxbarasho caalamka hadda jira la jaanqaadi karta ama ku habboon helay, laakiin aan helin fududayntii aqoonta loogu soo xawili lahaa ee loogu soo gudbin lahaa ee aynu ku imaan lahaayeen inaynu ka faa'iidaysanno. Taa beddelkeedana ay dhacdo markaynu dayacnay in iyagii oo jooga oo aynu u baahannahay oo u heelan dhulkoodii inay yimaadaan aynu soo kiraysanno kuwo kale oo aynaan hubin inay ka aqoon badan yihiin doorkooda inaan siinno. Arrintaasi looga gudbo, siyaasadani waxa ay fududaynaysaa in aqoonta iyo kartida iyo xirfadda qurbajoogteenna waddanka lagu soo celiyo. Dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga, qurbajoogteennu waxay sameeyeen maalgashi, ma joogaan cidla. Laakiin su-aasheenna waxay tahay, iyagoo wax badan geliya waddankeenna, imisa ayaa inta qurbajoogteennu waddanka gelisaa ay ka tahay inta ay caalamka intiisa kala geliyaan? Tusaale dhow, inta qurbajoogteennu ay waddamada East Africa geliyaan ama Afrikada dhexe geliyaan ama waddamada Carabta geliyaan ama waddamada Yurub iyo Ameerika iyo Australia iyo Eeshiyada kaleba ay geliyaan, boqolkiiba intee bay ka tahay inta ay geliyaan waddankeenna? Ma ay garan waayeen inay geliyaan, laakiin uma aynaan samayn waxyaabihii ku dhiirigelin lahaa in ay hantidooda iyo aqoontooda iyo xirfadahooda ay waddanka keenaan. Sida awdee, siyaasaddan hadda aynu ka shaqaynayna maanta bilow ahay waxa ay daboolaysaa firaaqaas, ama in qurbajoogta maalgashigooda iyo iyagaba lagu soo dhiirigeliyo inay waddanka yimaadaan maal gashadaan. Ma aha keliya in fiisooyin la siiyo, in la siiyo shatiyo, laakiin ganacsigoodii iyo maalgelintoodii waxay u baahan tahay damaanad. Markay dibadda maal gashanayaan, walow ay dadkeenni yihiin, laakiin bay'ada ay ku nool yihiin saameyn bay ku yeelanaysaa sida loo dhaqmo. Wax badan oo waddanka oleen baa laga yaabaa inay xiriiriyaan, sida aawadeedna maalgashigooda ay u duwaan meelo kale. Innaga ka dowlad ahaan, waxaa dowladda ka go'an, wasaaraduna ay uga qareemaysaa iyo hay-adaha kale ay khuseysaa qurbajoogteennu inay dalka maalgashadaan. Dhammaan waxyaabaha caqabadaha ku ah maalgashigoodana dowladdu ay kala shaqayso si loogu dhiirigeliyo, iyagoo aan cabsi qabin, iskuna halaynaya in xukuumaddooda iyo shacabkooda ay la shaqaynayaan, maalkooda iyo naftooduna ay ammaan iyo xurmo helayaan inay waddanka yimaadaan oo ay maal gashadaan. Weliba in xukuumaddu ay siiso, wasaaradduna ay uga qareento in la siiyo sabab kasta iyo sifo kasta oo loo soo dhoweyn karo, looguna dhiirigelin karo. Dhinaca waxbarashada, waxaa jira in badan aynu la kulanno caqabado la xiriira tayada waxbarashada. Walow ay institutionadeenni, wasaaradaheenni iyo iskuulladeenni iyo jaamacadaheenni ama dowladdu kuwa ay maamusha ha noqdeen ama kuwa si gaara loo leeyahay ha noqdeene,
meeshaana sida maalgashiga oo kale ayaa faraqaas ka jira. Waxaa jira aqoonyahanno badan ee nooc walba leh oo qaarkood xirfadahooda aysan hadda halkan ka suurtagal ahayn, waayo meel aynan waddan ahaan iyo hadda dad ahaan joogin ayaa qurbajoogteennu ay door ku leeyihiin. Laakiin bal inta innaga inuu ku filan in iyagana la dhiirigeliyo inay yimaadaan si aqoontooda aan uga faa'iidaysanno, u furo jaamacadaheenna, ayaga laftigoodu aqoontii iyo xirfadii iyo maalgashiga isku daraan oo ay inoo sameeyaan hay-ado waxbarasho. Sidii tii maalgashiga, dowladda iyadana waxaa ka go'an inay taana fududeyso haddii allah awoodo la yidhaahdo. Waxaa jira oo iyadana muhiim inoo ah dhammaan hay-adaha caalamka intooda badan waxaynu ku leenahay aqoonyahanno Soomaaliyeed oo xirfado kala duwan leh oo munaasib iyo xilal sare ka haya. Waxay dhammaantood rabaan oo ay doonayaan inay fududeeyaan in shacabka Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay heerkaa gaadho inay gacan ka geystaan. Waxaa inta badan si joogto ah noo soo raadiya, noo soo waca, noola soo xiriira annagoo aan raadin oo ka gaabinay annagu qaar badan oo ka mid a aqoonyahanada oo magacyadooda haddaan sheegno aada wada garanaysaan, ayagoo aan ka quusan in marnaba dadaalkooda aanu baaqan, aqoontooda iyo xirfadoodana loo baahan yahay. Marka waxay sahlaysaa kuwaasina inay doorina ka siiyaan in xiriiradii loo baahnaa qurbajoogta iyo waddanka in laysku xiro wixii shuruuc iyo talo ah iyo farsamo ayna ka caawiyaan, oo qurbajoogteennu markii siyaasaddan la hirgeliyo ay helaan talo gudaha ah, talo dowladeed iyo talo aqooneed oo aqoonyahankeenna kale ee dibadda jooga ay siiyeen si ay ugu dhiiradaan. Waxaa kaloo jira oo tani meesha ka saaraysa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay qurbajoogteennu way yimaadaan dhinac kasta oo nolosheenna ka midana waa ku jiraan, faa'iido badan bay soo kordhiyaan. Laakiin shacabku waa hadlaa. Waxaa laga yaabaa qurbajoogta meelo lagu dhaleelaa inay jiraan. Marka dhaliilaha inta badan dadku sheegaan haddii la raadiyo, waxaa laga yaabaa inaysan ahayn dhaliilo la taaban karo. Haddaadan dadka soo dhoweyn, siinin fursadoodii, u sahlin howlahoodii, meel heli mayso dhaliisho. Alaaba meelaha dhaliiluhu ka jiraan waxaa ka mid ah door innagu aan leenahay oo ah magaca qurbajoogta haddaad ku marti qaadid ama aad xil ku siisid ama aad mas-uuliyad ugu dhiibtid kuwa aan ka turjumayn iyaga, eeda iyagu ma laha. Waxaa iska leh cidda go'aanka leh. Marka inta badan waxaa laga yaabaa dadku markay hadlayaan inay dee wax xiiriyaan, laakiin dee in wax la xiiriyo iyo in runta la sheego si dadku isugu soo dhowaado oo xaqiiqada mataqaanaa loo wada arko isma qaadato. Waxaan marka qabaa dhaliilaha ay qurbajoogtu leeyihiinna waxaa daboolaya shuruucdan iyo booliskan marka la sameeyo, markii la sameeyo habraacyo. Markaas ayaa waxaa imanaya cid waliba doorka ay leedahay iyo meesha ku habboon tahay inay qaadato. Waxaan oran lahaa siyaasaddan hadda aynu maantay ka shaqaynayna u taaganahay waa horraac. Rooma maalinama dhisay, ma dhammaystiraa. Keliya waxay meesha ka saaraysaa inaan waxba jirin aan waxba oolayn. Waxay u furan tahay cid walba oo aqoonyahan ah, cid walba oo waxgarad ah, cid walba oo wax ku soo kordhin karta. Waxay u furan tahay walow aynu maanta Muqdisho ku qabanayno, gobol walba iyo shaqsi kasta oo Soomaali ah ee dibad jooga ama guda jooga
ayay u furan tahay inuu taladiisa iyo waxtarkiisa iyo aragtidiisa ku soo darsado. Taasina waxay kallifaysaa 2 milyan ka badan oo walaalaheen ah oo ina ka maqan oo weliba qaarkood iyagoo hantidii iyo aqoontii leh iyo xirfadihii baahitaan inagu waddan ku joogno iyo saan waddan ku rabno ka badan jecel inay intaba waddanka ula soo wareegaan. Laakiin innaga ina ka sugaya inaynu u samayno qaabkii ay u iman lahaayeen.